halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo xiskaygu taam yahay, caqligaygu taam yahay, wax dhibaato aanan qabin, caafimaadkayguna taam yahay, ahluddiinna ah, waxaan halkan ka caddaynayaa wiilkaasi gabadhaasi in uu mehersaday, uuna ku mehersaday meher xalaal ah. Shiiqii meheriyena waan hayaa oo waa u joogaa, labadii markhaati oo kalena waan hayaa oo waa ay joogaan. Xilli alle xilligaad rabtaanna waad i ballamineysaan, waan idin horkeenayaa, iyagana caddaynaya. Meherkuna wuxuu ku dhacay asal ahaanba siduu u dhacay. Wiilkan gabadhan qalad buu fahansiiyey. Teeda kale, gabadhu khudba suradu kuma mehersanto wilaayo la'aan. Qofka wilaayada gabadha qaadayna ninka keenay waa ninka wiilka dhalay oo la soo heshiiyey, wuxuuna siiyey lacag $500. Caddayntina waa hayaa. Ma garatay? Shiiqii meheriyena wuxuu qaatay $150. Annaga waxaan la siiyey $20 oo markhaatiga ah. Halkaas ayuu meherku ku dhacay, isagoo markaa qarinaya howlo kale oo isaga gaar u ahaa. Waxaad noogu celisaa goobtu meherku ku dhacay, inta nin aad ku joogteen, mar labaad iyo mar saddexaad ugu celisaa? Waxaan ku joognay 4 nin. Waqtay ahayd, xilliga taariikhda ay ahayd, waxaad ka xasuusato dadka ugu biyaami. Aniga proof baa ku hayaa, caddayn baa hayaa, xitaa waxaan hayaa warqadii meherka oo koobiya baan hayaa oo shiiqa ii dhiibay. Saddexda markhaatina waa hayna, ma garatay? DNA la baarayo iyo wax la baarayana wax ka jiraa ma jiraan. Haddii la baarana waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa ku caddaanaysaa. Gabadha la yidhaahda qaaliladana maalinkaasi hadal u furan doono, uma furan doono isaguna. Qaali, qaali ha ka hadlene. Waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, waayo gabadhu way u gaftay xaqiiqada in leedaa fiican. Caddayntana waxaan keenayaa xilliga ay ballamisaan shiiqii meheriyey. Caddayntana waxa aan tusaynaa iyadoo cad oo bayaan ah oo shakina aan ku jirin. Xaashiyihii warqadihii meherka caddaan baa laidiin tusayaa, caddaan. Iyo xilligii lacagtan loo qeybinayay $20 shiiqan la siinayay $150, caddaan baa laidiin tusayaa, caddaan. Shiiqan la siinayay $150, intaba live video camera baan idinka siinayaa, haddaad ku qancaysaan Soomaaliye. Gabadhana waa uu qabaa, ma fahantay? Waa uu qabaa, laakiin isagu xaqiiqda waxay tahay gabadha waa la isqabtay, waa la isqabtay, waxaa la isku qabtay. Maxaa been iigu sheegtay oo aad ii tiri naag kale ma qabo? Haddii la isqabtay, halkaas ayuu dagaal ka bilowday. Ninkaarna wuxuu bilaabay inuu taleefan ka xirto gabadha 1001 jeerna way wacday. 4 cisho anigaa la taagnaa oo goobjoog ahaa iyo wiil kale, way wacday, way wacday, taleefan waa laga qaban waayey. Marka haddii loo hadlo Ilaahay xaggii, waxa weeye maalinna waa adduunyo, maalinna waa aakhiro. Adduun iyo aakhirana aakhira badan. Soomaali haddii aad tihiinna, indhaha haddii aydinan la'ayn ama indhaha aydinan istirayn, wiilkan iyo aabihii waad u jeeddaan. Waxba idinkama qarsoona, wax idinka qarsoon caawa ma jiraan. Hadalkaana in lagu wado social media waa xaaraan, waana mamnuuc. Gabadhan iyo wiilkan khilaaf ka dhexeeyana waxay tahay qarintii uu ka qariyey arrintaas. Saas awgeed ayuuna taleefanka uga xirtay, uguna jawaabi waayey, ilaa ay haddana umuusan jawaabin.
قف كان هذا روش يجايو ويحلو أرخرا انتو صو هالله أنا وكما أن رالين كمان أغان كمان أرق وايو محل لوجو وايي إنو هالله أو رو تشيغو أو دو كما رالين كما أغان كما أرق محاو ديدي هذي إساقا وصن غائن أهين مركا قبضة غائن معها قبضة ويسحنت هاي ولله هدي إلهي وكبغايو إلهي هدي وكبغايو والله بالله يطلعه مدى بالكده هذا هدي وكبغايو تلافك وسو جاوايو صومالي إرجع عاو إغرا هبين بطريق الغرا مقع يا مسيمانا مالي ببحان بالكده هدي وكبغايو وسو جاوايو بلان إلهي وحا إواه أو والله يا أو بالله يا أو تالله يا إذنك إلهي من كاشانا يا إلهي من كاشانا يا إلهي من كاشانا يا أو ربي وأضام كاشري بالهدوء وسو جاوي إلهي وحا كابري على مد دق دق أو مد الصومالية إيكو قوسطو إيكو غنعضو إلهو كاشصار وإن دا عيسى حدي إلهي إذنك دوه هذا الكائن شيء أنا نكي شك قرينا استجي إلى هي سوت الله. إن رير تيك توك شيء كذا أو عنق اللي هافتو ولا ليالا وينا إسكده فتان إلى كعب فتاع عنق مستقبل كيسة ينولوشي صدام بق إيو عنق إسكده فو والله بالله وحس أو كل واعب راجع عبدين عنق ده الواب لوجي راي دي أي ناجن هلا باربو الحمد لله وحدة هذي أني ما هاد لاي وحبي أكتهاي دي أي ناجا هلا بارو وركز كل ما عطي قال لا ذناي وحكوسو هذا شد ماشي ما يلا ذيكن ولا لي آموس استج نم بين عدل لسكو ما هلاي دي أي ناجا هلا باربو سكو ما عطي شيء كذا أنا نصو أفجرا يا دي أي ناجا أنا كين عيو أنا صو أفجرا شيء كذا أنا ماشي عقلي وقلنتهاي ولا شيء ذيكن صبر ناكت عنو قلقة دلي I am sorry رالي نقص sister